Tani waa fariin muhiim ah. Waxay ku socotaa Soomaalida oo dhan, waxaana loo dirayaa qof walba oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka ay quseyso ee Itoobiya deegaanka Soomaalida maamulo. Mar haddii Itoobiyaannimada naloo diiday, qowmiyadaha Itoobiyaanka ha naga guuraan annagu, keligood bajaajku ma dhex wadan karno, ayuu yiri halgamaa Cali Shucaac oo ka mid ah odayaasha ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cunaqabateen dhaba, ha saaraan inta ay naga guurayaan. Hana laylin waa hana laga yeelin ama yaan laga yeelin in ay ku dhex noolaadaan dhulkeenna, ayuu markale yiri. Nin kasto Itoobiyaana oo jooga deegaanka Soomaalida waa inuu dhaqaaqaa bootada uu degan yahay ama barta uu degan yahay, waa inuu aadaa boos walba uu degan yahay. Annagaa leh guriga, annagaa leh ganacsiga, annagaa leh, mana ka yeelayno inay ku sii dhex noolaadaan dhulkeenna. Mar haddii Itoobiyaannimada naloo diida, annaguna ma ogolaanayno in Itoobiyaankana dhex shaqaysto ama dhex deganaado ama uu nala noolaado, mar kale, ayuu yiri Cali Shucaac. Cali Shucaac aad buu uga soo horjeedaa maamulka ama xaarada, iyo sidoo kale tan Abiy Axmed, waxaan uu aad u dhiirageliyaa Soomaalida kale ee ku nool dowlad deegaanka, isagoo dhiirnaantiisu mar walba ku dhiirageliya in ay kaalin ka qaataan xaaladda guud ee Soomaalida. Fariin dheer ayuu soo duubay Soomaalida, ayuu la hadlay. Waxa uu leeyahay waa in Soomaalida ay tashataa oo ay isku tashataa oo ay keligeed noqotaa oo ay meel ka soo wada jeesataa. Arrinkaas ayaana waxa ugu baaqay in ay kaalintooda qaataan haddii Soomaali ay yihiin. Inta badan Soomaalida dhulkooda waxaa ka taagan caqabad weyn oo haysata, waxaana caqabadaasi ay tahay in maamulka Abiy Axmed iyo amaxaaro ay waa ka xaglinayaan Soomaalida oo aysan marnaba aaminsanayn. Taas ayaana ka dhigan go'aanka rasmiga ah ee ay Soomaalidu ku necab yihiin Itoobiyaanka. Waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal uu soo duubay Cali Shucaac uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada, isaga oo leh waa in Soomaalidu ay go'aan qaadataa, waa in Soomaalidu ay isbedaa, waa in Soomaalidu keligeed ay noqotaa maamul, waa in Soomaalidu ay isku tashataa oo ay ka tashataa maamulka Abiy ama xaaro canfar iyo dhammaan dadka iyaga necab oo Soomaalidu ka soo horjeedo. Aragtidaas ayuu qabaa Cali Shucaac, waxaana uu Soomaalidu ku dhiirigelinayaa in iskood ay u shaqaystaan oo ay ka tashadaan maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka maxaarada, taasoo ka dhigan in iyaguba ay tashteen. Waa kanala daawabal muuqaalkan uu soo duubay Cali Shucaac uu kaga hadlayo siday wax yihiin xaalka guud baaqa, iyo sidoo kale sida nacaybka uu yahay, isaga oo gabay ku cabiray sida Soomaalidu hadda xaalkoodu yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halka dirayaa kariibka, waxaan ugu dirayaa dhalinyarada Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida meel ay joogtaba ayaan u dirayaa kariibka yarka dhowr kelmadood. Waxaan siinayaa laba gabay oo yaryara. Waxaan u dirayaa madaxda kariibka arsaba joogta meehanowga ah ee meel aan rabin. Gabaygii baan u sheegayaa Saahid Qamaan, rag tashaday, ra'yina kaa qarsaday, talana kaa reebay. Waa rag tashaday, ra'yina kaa qarsaday, talana kaa reebay. Layskuma ribaan hido adoon ruuxu ku eriyin. Meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxa daba socota waa Abiyow idinma uu rabo. Itoobiya iyo Soomaali wax ka dhexeeyana waad ogtihiin. Maantana waqti baa idiin jooga, waqti baa idiin jooga maanta. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaali meel ay joogaanba dilaaliinta maqaxada idin ka dhigay diida. Dilaaliinta 15 dilaal ee mid walba loo dhibay maqaaxi diida. Waxaa idin leeyahay maanta cadowgiinnu maamaalka ugu tabar yaraa. Qamaa wuxuu yidhi nin ribaaxa eebee dugsada dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa xaajadaha dhowrataa abid. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Waxba idin kuma maqnaa Itoobiya. Mar haddii Itoobiyanimadii laydiin diiday oo xuquuqda lahaydeen Itoobiya idiin diiday oo 164 jagood meedii laydiin diiday, waa inaad u xidmi doonataan xoolihiinni doonta iyadoo luqunteeda warkaba ka jaban. Maanta hawaas ordina madaxda oo dhan waa inay soo baxda kirilku, waa inay halka yimaadaan. Nina kama xog rolo maanta birtaada bidax lagaad 100,000 oo dhalinyaro Soomaali oo degdeg waa in la ururiyo. Waa in la hawaas ormadu waa walaaladiin. Soomaali abow bay shalay ahayd, galbeed iyo abow way iskuga kala gurkaa diida. Maxaa lagaaga aqlabadiin Soomaali ayka, Soomaali waryaha iyo Soomaali abow baynu ahay. Kuwii baa lagaa qaybiyey oramadan oo dhan 185 waa Soomaali. Kuwa laisku kii dhuftay 4 waa Soomaali. Dhammaantood waliba waa reereheen. Diida labadaasoo isku duuban
أبي يوي أفرت وتواني حمارة وقلت حمارة بقول كل عيدنا وكبر بره كيمد يكي كيمد بوساسو يكي حمر كيمد هاس هم يسخرون لك كل اللي صورنا قال لك مع حبتك هو هذي تدمو ببعض لذا تقول يا بوشاي نار ولي الرامس يا ومشي من العلاس كله وعودوا دان تذكر وعبد الله هاي دتك أتوبي أوجا الدقن كل الخشنات الدقن هرقيسية بربرة الدقن برعو الدقن قروي الدقن حمر إمير بتشوفه سنة بتقليا التكتشيت توبه كل الخشنات تو أنا بحان أنا دافان أيام معها أنا معها هجوران أنا وكل الكورة بتشات كم ولا كرو كأنه كم ولا كرو dadka soomaalida waxa leeyahay cun qabteen daba saara inta ay guurayaan hana laynina ninka soo atoobiyo tookilka sharaad waa inuu dhaqaago bootada annaga leh gurigana annaga leh gaadhigiisa iska rogadaana kala hadmaynaya bajaajkiisa annaga guuro mar haddii atoobiyo nimana loo diiday dacmana ma ogolna atoobiyo nimo inay naga dhaxsaqaysato lacagtana laaba naga badan ha naga guuraan baa leeyahay ha guuraan ha guuraan haddaa guuri weydaan وأنا سنغانا كم كان أنا صناعي وبقول كل أتوبي أنا كعلقتها والله إني على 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 أنا كدعي تلك عرب الروكلة وحنو دورنا ضب مشيرو وحنو نكسب مشيرو وقرموم وحبشي حبشي بس قاعد أدي بابي وكل شيء غيريا حبشي لو أتوه هذا الوش غير حبشي قرموبين قلت الرعب هذي قال ورعب الشيفاي قال قال سقوا كم حداي قبل كفاناي سيدني وكان كوجرو هكذا ما دبني كيلو ما ميلو كاير من وح كير تدي يير من سومالي ندب بعو ترى ذلك سومالي ندب بعو نور لأن يلا سومالي وحلاه وحلا قوقي اللي دي شغل ولا كل لا وحلا كم ترى نقول من ندي لا لا لور دي بج دي زمان ولا كتبوتي يا كجارسة يا كتكتوا يا كحمر يا كبلاند كل وضد دولارا نقول خروا كيني ساقر من له وعيرنا ذي سام بسوق اللي معها أنا معها ها قوران أنا وكل الكورة بتاج كما ما ذكره قاعدنا كما ما ذكره داتك الصومالية وحليها عنا قبطين دبا سارة انت اي قورية هنا الله يمنها نكا سوء التوب يوتو كل كشرات وعينو دقاقو بوطلع انك على قورية انا انك على قاعدك سيسكي لغل على كلا هرمانية بتاج كيسي هنا يقولو مرة دا التوب ينمنا لو ديري دا عمنا ما قلنا التوب ينمو انا نغل حسن قيسطو لعنتنا الله بانا قبلا هل لقى قوران بالي ها قوران ها قوران هدا قور ويدان وانو سنقانا كم كننا صناعي وبقول كل أتوبي أنا كعلقتها والله إني على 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 أنا كدعي تلك عرب الروكلة وحنو دورنا ضب مشيرو وحنو نكسب مشيرو وقرموم وحبشي حبشي بس قاعدة دي بابي وكوش غيريا حبشي لو أتوه هذا الوش غير حبشي قرموبين قلت الرعب هذي قال ورعب الشيفاي قال سيقولوا كم حداي قبل كفاناي سيدني وقال كوغرو هكذا دامار دبني كيرو ما ميلو كاير من وحي كيرو تدي يير من صوماليين الدبع وترى ذلك صوماليين الدبع ونور لأن يرى الصومالي وحليه وحلا قوقوبي اللي دي شغل ولا كل لا وحبا كما ترى نقول من ندي لا لا لور دي بج دي دمان من الله كالتبوتي يا كقارسة يا كتكتوه يا كحمر يا كبضلاند كل وضد دولارا نلخر وكيني السوق رب عن له وعيدنا ذي سام بالسوق اللي عن لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.